gudoomiye, in waxa socdaal ku joogtaan in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, in bal kulamada nooga waramaa halka kula yeelateen in beesha caalamka. Horta dee kulamada noo socdaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan u soconaa wax weyn danta Soomaaliland. Danta Soomaaliland ee qof dowladda marka gacanta ku haysa iyo asxaabta marka mucaaradka baba way ka midaysan yihiin wixii ummadda u dana iyo qabdiyo qadiyadaha Soomaaliland. Marka waxyaalahan uga hadla waxa ka muhiima doorashada madaxweynaha soo socota insha allahu tacaala, sidii inaga go-an tahay dowladda iyo asxaabtaba iyo shacbigaba inay waqtigeeda dhacdo. Madaxweynaha marka hore laba isdul saaray, lacagtiina bixiyey doorka, waxaan jeclaa in iyaguna ay gacan ka geystaan maadaama abaarana nagu soo food leeyihiin, cudurka covidna u dhacay oo maanta dhaqaalihu aanu kari karin intaasoo frontka dagaalano, waxayna siiyaan technical advice afar sano ayaanu ka hadlay meel kasta aan la kulanay iyo kuwan la kulanayba niyad wanaagsan wayna tuseen. Waxaa kalena uu meel kasta ka cadeynay in Soomaaliland aanay ahayn wadan gobol wadanka go-ay, ay tahay dal ku darsamay Soomaaliya ilaaho si labaka ah uu ahayd muraadka u weyn u ahaa in shanta Soomaaliyeed la isku keeno magaalada Saay ee geeska Afrika ku nool, tiisna ay suurtageli weyday sida awgeed anaga in la noo arag gobol go-ay ah, la noo arko dal la ictiraafi lixdankii oo calanka kaysii qarannimadiisii la ogolaaday oo afar iyo shan iyo soddon wadan ogolaadeen oo wadan kale ku darsamay isxamili waayeen xasuuq ka dhacay la soo noqday oo ka baxay midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya. Markaa gudoomiye, in waxaa jiray wadahadallo lagula jiray in dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexeeyey, in wadahadalladaadu sad u aragtay? Bbiska sheegay dowladda Soomaaliya waa dowlad waa failed state baa ilaa dowladda Soomaaliya oo jirta ma jirto. Shan dowladood oo qabaa'il ku dhisan baa jira oo isku wada awooda, xukunka dowladda dhexmeelna kama socdo. Afar kilomitr oo xamar ah ayuu gaarsiisan yahay awooda farmaajo. Marka wax Soomaaliya ma jira, qaladkii aan sameynay 2012-kii ayaan isku qoomamayna oo khasaare maaha faa'iida aynu keenin. Sidaa awgeed anagu xusbaxaan waxaan taagannahay inaan la hadal dowlad aan Soomaaliya aanay jirin, xaqiiqdii aanay jirin, waa nimanka riwaada ku nool, kule waxaan wadnaa doorashadii gobolada waqooyi, waa dad dantoodii iloobay oo maanki buu ka raacay Soomaaliland. Markaana waxa taas aan u sheegnay anagu go-aanu gobol ahayn ka go-ay, ee dal ku darsamay isxamili waayeen, isdileen, isla xasuuqay oo taladoodii dib u soo ceshaday. Gudoomiye, marka maanay muuqanin in Soomaaliland maanay danteedu ku jirin sidii ay Soomaaliya ula hadli lahayd oo go-aan looga gaari lahaa ama sidii loo kala guran lahaa ama sidii qorsho kale loo sheegi lahaa? Soonay kala guranay ka adkaanay dowladdii afweynay, ma dowlad kale jirta. Dowladdu waxay wada hadlaan markay kala bixi waayaan. Idinkii miidiyihii baan xitaa aan siyaasi garan. Markay dowladdu kala bixi waayaan baa dhiigga hala toosiyo, hala joojiyo, xabad hala joojiyo, xabad baa naga dhexay soonayga afweynay ka saaray dalka. Intii reer uu ka saaray garoon jir ID xamar. Marka waxaan aan kula hadlaa meesha ma jirto. Dadku waxay u qaateen markay wada hadlaan inaan isku soo noqonno oo heshiiskii ka duwan lixdankii aan samaysanay dadku u qaateen. Taas aanay suuqa geliyeen. Waan heshiinnaa ayaa la ictiraafay. Anaka rakaxayna waan heshiinnaa. Waa wixii joojinaa wey. Adigu gudoomiye, sida u aragtaa in dadkan Soomaaliland ka soo jeeda inta badan Soomaaliya taga, muxuu hayday imakaba doorashadii ay leeyihiin Soomaaliland baa ka socota ay leeyihiin magaalada Muqdisho? Waa riwaayad. Yalla tartamayaan waxaa la soo wariyay 14 iyo 100 iyo 100 iyo koob la doonayaa suuqii ka soo ururiyay dadka suuqa. Balima ka yantii la tartantay Mahdi waayo waxa la weynaa Soomaali reer Soomaaliland jilibkeed la garan maayo. Waa dad waa riwaayad bay ku nooliyeen, waa dad riwaayad ku nool oo been ku dhoon oo dantoodu garanayn oo aan siyaasad lahayn oo garasho lahayn waa dad. Marka anaga dantiina kuma jirteen waxaan jirin la hadalla. Adigu gudoomiye, rajaynta leeg baad ka qabtaa in doorashada Soomaaliland ee madaxtinimada dalka ay waqtigeeda ku dhici doonto?
وين عسى إن شاء الله تعالى بحوله وكوانتي شعب وكوانتي أنا وين وكوانتي وها الرجال والشرعي وحنا والدستوري الدروس على الله كوان وحشرعي الله بقلي له بلا بلا بقلي وحشرعي لكن هذا قدومي أنت بدن مهيدا واحد كهذا شاق وضبكو سابسنا ما سير شرعي قدل كله إلى عليه لها هذا استاذ وارقتها مهيدا حير كن مدوين كودن بيل اللي هي وشرعي درر مدحونه وقوله كعلي حير كيف فريست ورضا هذا الشركة سوتها إلى وآخرين دمس شرعي حور ما أخذهم ويحسن لغري وشرعي يدد عريس نقرين يدد سوامالي دانو الدانهين وإن تكتنا ما يستين وحي شرعي طبقي سنو دوني اللي دنتو أيوة حمل ملوغري ما هو شرعي وآخرين دمس ما هو شرعي ما مركا قدومية إن قبقبادي إن نيروبي بعد كسو قنتهين كل مدينة إن إما كواحد لكولانتين إن بيش عالم كود كلاها الليسان سيدي دورشوين كسو مالان ايو تاقير لهايين ان كل مدينة انتين لك بسي سعونيان إلا اي سبتي سعوني ان شاء الله تعالى ان متر شامركا حكومة دا ان اما مسؤولين كسو عدا حس بيجي كل ميو يدكو اهلينيا ما يعني وايد نلوجين ماشي تيقنا وانا نور قلو وانا نورك لنا وحي وانا ادرني كوان لكل نور وانا ادرني تنتي بقوة ادرني وين أوجاين عندنا تاس وين الصورة العينة وقت بيوجاين مكا واحد من روحه متجر وأكون من السنة ينامو أرنس سومالي نعم ملك سكارسينو تورد قرمة حلو أنا قرمة من الطرح اللي جسني قديس سومالي يدور شون كده ينام كعكسين الدولة سوير كلات هذه أفضل ما صدق دمي